jira maandhowto kaniinkan baan soo geliyey. Kaniinkaasi wuxuu ku saabsan yahay ama wuxuu quseeyaa ama wuxuu kaniinkaasi uu aad iyo aad u anfacayaa ama boqolkiiba boqol kaniinkaasi uu liibaanaya farxad u yahay aan dhihi karaa gabdhaheena Soomaaliyeed. gabar kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ku nooshahay waxaan dhihi lahaa kaniinka soo dalbo meesha aad ka heli karto bimacnaa marka aniga aan saa ku leeyahay macnaheedu maaha inaan aniga ku leeyahay ana iga soo dalbo kaniinka waka magaciisu waka walow feegi kuwa badan oo feega ay jiraan xaqiiq marka laga hadlo laakiin kambanigaas magacaas sida hadda uu yaalo haddaad ku heli karto ama aad online ku dalban karto dalbo maxaa yeelay walaasheeda qaaliga aan jecelahay ay la dhalatay kaniinkaas gabdhihii qaatay qof kasta oo kaniinka qaatay caafimaad buu ka sheegtay qof kasta oo qaatay caafimaad buu ka sheegtay waxa ka buuxo intan oo fitamiinada taqriiban waxa uu kaniinkaasi ka kooban yahay any vitamin oo gabadha muslimadda ah ay u baahan tahay dhanka ahaatabo bimacnaa vitamin maxaan u baahana waa ka buuxa waxay isku raaceen gabdhaha qaatay waxay isku raaceen intan oo shay inay kaga liibaaneen midka koobaad waxay yiraahdeen lugu xanuunkii aan qabnay luguheena xanuuni jiray ee aanan ka taagnaan jirin ee kabaha aanu bedeli jirnay ee waliba cirbaha aanan ka socon kareynin ee cirbaha xanuun dartii waliba aanu kaba badan u bedelay horta Allah waa ka shaafiyay Allah waa kaga caafiyay waa kow lambar 2 caadada lambar 3 waxay sidoo kale kaga liibaaneen oo Ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo caafimaad kaga sii xagga hurdada waxay sidoo kale isku raacaan dadka qaatay khaasan gabdhaha qaatay timihii ka daadanayay ee taagta ay u laayeen ee ay ku dhibanaayeen inuu ka istaajiyay daadashadii yaani qofka bil aadanka ah hadduu hurdo waayo oo caadada gabadha ay ku dhibanaato oo ay lugaha ka taagnaan weydo oo timo ay ka daataan qofku intuu ka nool yahay qof intaas kulansaday caafimaad ma qabo gabdho waxa isku raacaan marka iyagoo kala gedisan waxa isku raacaan haddana inuu Ilaahay kaga caafiyo subxaanahu wa ta'ala aniga marka kambaniga marka hadda kaniinka idin soo gudbinayo ma aha kaniinka inaan suuq geynayo oo aan maxaa kambaniga dhiil ka soo qaatay no adaan ku faa'iideynaya adiga baan ku faa'iideyn kaniinka wakaas ka originalka wakaas dalbo aniga waxa faa'iido igu jirtaa kaniinka inaad cuntid oo ku liibaantid oo ajar aan ka helo haddii al-shifaa aad ka soo doonato oo aad ka gadatana ajar labaad baan ka helin insha Allah ta'ala kaniinka xaqiiqada marka laga anigu waan hayaa waa sax laakiin macnaheedu ma iga soo doono meesha aad awoodo ee aad ka heli karto ka gado gabar kastoo kaniinkaas qaadatay way ku caafimaadeen kaniinku guud marka si guud aan u qeexo waa vitaminaad waa intan oo vitamin ah oo la isku daray haddii magnesium tahay haddii calcium tahay haddii zinc tahay haddii B12 tahay haddii B6 tahay biotin hadduu yahay hadduu K yahay E hadduu yahay vitamin D3 yani u fiirso waa intii muhiimka ahay wuxuu kaloo aad iyo aad ugu fiican yahay dadka inta badan skinka ka cabanaya dad badan waxa arkaysaa yani skinka dhibaatooyin badan ka qaba waxay sheegeen dadka qaatay skinkoodii inuu liibaanay qof kasta wuxuu skinka ka qabay inuu Ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu xal ka siiyay waa inta qaadatay laga yaabo kuwa badan oo qaatay oo aan waxba ka helin aniga aan la kulmin laakiin inta qaadataan ka hadlaya saadirteed kaniinku marka xaqiiqada laga hadlo waa qaali laakiin waxa ka sii qiimeeya qaaya badan faa'iidooyinka laga helayo hadda maandhowda qisooyinkan soo gudbin waxa kamid ah hooyo tiri hal sano iyo 7 bilood caadaygo iguma dhicin markii aan ka qubaystay markii aan isticmaalo Ilaahay uu caadadaas aan ka qubaystayna Ilaahay wiil buu igu risaaqay tiri ma isla markiiba Ilaahay wiil buu igu sii risaaqay maalintii ilaa haddana waxay tiri Ilaahay igama sanin caadadeedii hurdadii baan seexday wax walbaan seexday marka gabadheeda waxaan ka gabadha muslimadda ama walaashada Soomaaliyeed meel kasta joogto dalbo uu ku anfacaya khaasatan waxaan arkay walaalo inay inta badan iga soo wacayaan Soomaaliya iyo Kenya kaniinku ma soo gaadhin waa qaali
ma soo gaarin insha allah waan keeni doonaa maray ahaatabo oo aan maaragtay aan dheerayn insha allahu tacaala laakiin hadda meesha aan ku hayno waa maraykan walaalaha u baahan al-shifa maraykan way ugu imaan karaan wayna ka soo dalban karaan waana u diri karaa maandhow dad baan u dirayay oo soo dirsaday adiguna haddii aad gobollada maraykan joogto soo dalba insha allahu tacaala waan kuu soo diri doonaa haddii allah wadala uu idmo ilaahayna ha idinku anfaco asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu